maayirka degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi oo maanta wareysi gaar ah gudaha Boorama ku siinayay telefishanka Aerial ayaa goreyntii waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inuu khilaafisiga soo kala dhex galay barasaabka gobolka Awdal waxna ku tilmaamay dadka khilaafka jecel baa ayaa maaha warka xogaa si khaldan message kugu soo diray laakiin barasaabkuna shaqeysu haystaana shaqadeedan haystaa wax khilaaf walaas ku iman karaaba ma jiray waxaan ka wadaadlayna waxay ahayd sideen degmada iyo gobolka u hormarnaa Saleeban Xasan Xadi gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka hadlay waxyaabaha uu ka bedelay shaqadii dawladda hoose oo inta badan dadku ay ka caban jireen xafiiska imika waan imikan ka soo baxay saaka lixdii iyo barkii baan nimay aniga iyo xukayo baan fadhinay cid fayl la wareegaysa iyo cid le maamul baan sugaynaa midna bahdid lama arkayo waxa kaloon doonaynaa in shaqadu mid qofkii u duudubnaato maaha waa in maamul daadejin la sameeyo agaasimo shaqadiisa ayna u tug waayo qofkii agaasimo waaxeedkii loo tegi lahaaba loo tegi maayo ama xukayaha unba la raadinaya ama meyarka taasina shaqa ku kala socon mayso duqa degmada Boorama oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo ka hadlay waxyaabaha uu qorsheysay inay ka qabtaan wadooyin tiro badan oo ku yaala magaalada Boorama isla markaasina dayactirlaani ay ka muuqato dabcan waa inagu jirtaa wadan Sheekh Cali Shaharba ugu horeysa oo runtii aad u jijabtay wadooyin kale oo aan doonayo inaan kordhino fidinaa way jirtaa oo tii kasoo wareegaysa ee jirta xur way jirtaa waxyaabo badan noo qorsheysan way jiraan inaan wadadan isku xidhno tan ka taalaabaysa xaafadda Sheekh Cismaan ilaa kilomitirka imika la dhigay ee asirda dhistay inaan intaas ku xidhnaa qorshaha weyn ugu jirtaa Saleeban Xasan Xadi oo hadalkiisa sii wata waxa kale oo uu ka hadlay xarkaha leelasha iyo tiirarka ee ku yaala gudaha magaalada Boorama shirkadaha korontadu inta badan bilayda magaalada Boorama saameyn ku yeesha kulley shirkadaha leerka oo aan ballansanahay kulley uma malaynayo inaan wixii wanaag isku diidayno haday percentage-ka bixinteeda tahay haday tahay leerka hagaajintiisa haday tahay biitooyada ana ku oolin meesha dhuka aan ku habooneyn marka uma maleynayo xagga shirkadaha dadka in la imika ay muuqday mas'uuliyiinta inaan isku diidayno wixii wanaajinta magaalada ah dadka Itaal mas'uuliyad baa naga saaran dadka Itaal koogan eegayna maanta ma taagna waqti cashuur lagu kordhiyo way wadadkiina soo doortay wadadkan mas'uulka ka ahayn cashuur lagu kordhiyo qorshaha nooguma jirta sanadka waxa weeyaan wixii hore uun baan ku dardaarayna inaan si fiican u bixiya ugu dambeyntii maayirka degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qorshaha miisaaniyadda sanadka 2019 uu qorsheysan inay mashaariic ay ka qabtaan degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yiri mashaariicda horta waxa weeye magaalada jidadka haday dhismo noqoto haday banayn noqoto waxa weeye waxyaabaha noogu horeeya ka mid tahay kawaanka waa mashaariicdii dib u dhacday godkii qashinka waa mashaariicdii dib u dhacday waxaas oo dhan waxa doonayna waxyaabaha inaan doonayna inaan qabano jidad badan oo aan doonayna inaan banayno oo laami ka dhignaana waa noo qorsheysan yihiin hadda haddii Ilaahay ilaahdo bacadlihii hore oo wax alle wax lagu qabtaa ayna jirin oo bilicda magaaladana akhribay waxaan doonaynaa inaan dumino oon haddii Ilaahay ilaahdo ka dhisno mall dhammaystiran oo bacad la hodhana u gali karo waayo uu isku xidhnay gudaha hodhana uu xidhan yahay cid alla cid ka shaqeeyayna ku shaqeysaa ma jirto marka waxa weeyaan kiradaan qaadnaana wax badan maaha maqsin dhan oo iska xidhaba inaba iyo $20 ku qoran yahay bishi taasina waxa weeyaan wax loojiga maaha si uu dakhliga uga soo hoydo bilicda magaalada kor ugu qaado sanadkan waxaan doonaa qorshaha GPLJ inaan ku darsanaa haddii Ilaahay ilaahdo bacadlaha iyo hangarkii horeba waanu dhisaynaa haddii Ilaahay ilaahdo waanan qurxinaynaa magaalada inshaallah tiba afashan la tanba iyo korodhay waan gartay taana waxaan ugu tala galnay xarar aan hirgelin oo miisaaniyadda uu isaga jira oo ay ka mid yihiin 1% ka layrka iyo biitooyada waxyaabahan oo dhan sign boardiska waxyaabahan oo dhan waxaan waxba laga qaban marka waa xararka aan doonayna inaan ka dhaqaajinno insha Allah maxamed xasan ismaashid bare telefishanka aerial asmada gobolka awdal ee boorama